هيئة مارينتا مسلمين كقرن كصوماليات اي صدمة ايام مانتم مؤسسة دا امام مشافعي كوبري جيساي اقب وحبرشو مهيم واه وبد كصوماليات اي سكول كاسي وحكو برتا اقب كحرون تاسي هيئة مارينتا يقارسيسي وحكم دا كراس ميساس يا اقب حفيسات وحن قدوم يا هيئة مارينتا مسلمين كقرن كا محمود معلن عبدولي اقب كاسي وكوبري جيي معمول كسرعي مؤسسة دا سي يقون وقوم هادنقاي صدمة قدوم يها يا دمار انت مسيبوين كقرن كم حمود معلن عبد الله ايا كور ميري قيبها كل الدوانه اسكول كاسي فرع عيسى دغمد هدان وحنا سعودار كاني كو وهليي مسؤولين ككل تيرسن هيا دمار انت اسكول كيما مشافعي يا حبنا كتيسن هيا د الرحمه واقف كاني هوري اوغو سوريجس هيا د صدما قدوم يها يا دمار انت مسيبوين كقرن كم حمود معلن عبد الله ايا شيغي ان كهيا اهان اي كغو انت هيا عاوينتا يا كالمينتو غوبها وخبرشو waxaan halkan agaasimi ku wareejinaynaa anagoo hay'adda Soomaa hay'adda maareynta masiibooyinka ee qalab waxbarasho oo isugu jira 500 item kaas oo ka kooban miisaskii iyo qalabkii xafiisyada oo ay naga kaalmeysay hay'adda Al-Rahma Worldwide waxaan mataqaanaa xawahay Ilaahay ka rajaynaynaa in ardaydeenu ay helaan waxbarasho fiican waxyaabaha ugu weyn oo aan target ka saari doono waxay taasi loo helay waxbarasho tayo leh si loo helay iskuul tayo leh waxaan ku dadaali doonaa inaan hay'adaha iyo cid kastaba aan idaa u garaacno taas oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay hay'adda Al-Rahma nooga soo joogday oo ay qalabka ugu horeysa keentay hay'ada karantood iyo nawaalna xiriirnay waxaanan ka shaqeyn doonaa runtii qalabka waxbarashada oo ama ha noqoto qalabka tiknoolajiyada ama ha noqoto dhismayaasha intaba cid alaale cidii arrimahaasi ne kaalmeynayso maxaa yeelay runtii haddaynan dadku wax baran abaarta ka biximayno gaajada laga biximaayo marka sidaa darteeda waxaan ku qasbanahay maadaama ay tahay hay'adeenu hay'ad ka hortag inaan dadka aan basic ka dhisno marka aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa in qalabkan laga faa'iideysan doono in si wanaagsan looga faa'iideysan doono waa wixii ugu horeeyay runtii oo ugu wanaagsanaa oo runtii anagana soo gaaro anagana idinkii soo gaarsiino aad iyo aad u mahadsan tahay mudane agaasime allah kula jiro ardayda aad haysaan oo runtii aadka u tirada badanna waxaan rajaynaynaa in ma taqaanaa qiimo dhimisna loo sameeyo dadka aan dadku soomaalidu dhibaato badan haysato anaga dowlad ahaana waxaan rajaynaynaa waa in kaalmeyn doona hadii ilaahay raad wasaaradda waxbarashada uma hadcelinaynaa oo runtii hadda macallimiin aad u tababaran aad u tiro badan qaadanayso dadka marka haddaanan runtii waxbarashada aan laga kaalmeynin heli maayaan qaabkay u noolaan lahaayeen marka sidaa darteeda aad iyo aad u mahadsan tahay inay waxbarashada dalkeena ku yartay waan ognahay laakiin dowladda Soomaaliya annagoo kaashanayna madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Xamse Cabdi Barre waxaan ku dadaali doonaa annagoo awaamirtaas qaadanayno inaan meel kasta iyo sektor kasta oo ummada Soomaalida u baahantay in laga soo dhiso aan ka dhisno aad iyo aad u mahadsantahay agaasime ku xigeenka qaybta waxbarashada muassasada Imaam Mushaafici Cabdikariin Haaji Saalax ayaa deeqdan ugu mahadnaqay hay'adda Soomaa bal cilina gudoomiyaha hay'adda Soomaa runtii maanta wuxuu kaalmo weyn nooga soo qaaday hay'adda Rahma Worldwide si gooni ah aan uga mahadcelinaynaa tilaabooyinka iyo qorshayaasha uu gudoomiyaha ugu jiro in maxaa lahay aad loo horumariyo sektorada kala duwan ee waddanka waxaan leenahay gudoomiye alaabtii aad noo soo qalqaalisay alaabtii aad maxaa lahay aad hay'adaha kala soo wareegteen annagana waa in kala wareegnay 500 oo item kuraas miisas qalab xafiiseed iyo gacan aamin ay ku jiraan waxaan adduun Ilaahay iraado ku shaqeyn doonaa sidii ay dadkii loogu talagalay oo ga faa'iideysan lahaayeen waxaan adduun Ilaahay iraado sidoo kale inta rajaynaynaa in infrastructure-rada in aad looga caawin doono institution-nada waxbarashada anaga kaliya ma aha laakiin generally waddanka oo dhan infrastructure-ka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxbarashada ay ku socoto haddii aan infrastructure comfortable aan loo helin environment diyaarsan aan loo helin runtii waxbarashada wax badanaa oo dhaawaca soo gaarayo gudoomiyaha hay'adda aadan maxaa lahay ugu mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Al-Rahma Worldwide waxaan leenahay soo dhawaada wada shaqeyn wacan hadda iyo hadda kadib haduu Ilaahay yiraahdo mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadcelinaynaa
قدوميها سجشن اسكو سو جيدين هدو الى يرادو وانا لغا فكري دونا وانا لغو شقين دونا هدو الى يرادو قدومي مركا وما تسنتهين اذنك يا رحمد ايا نور حرسي شبه اللتيفي مقدشو.